عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما نقيات يوتيوب ندي سلامي عشر كان عاو حقو سابسيا سيداد ويندو اكس بي اد اوغو شبلاد كمبيوتر كاغا مركا كمبيوتر كاغا مركا دو ويندو اكس بي نا كو شبتيد وحا اد ام يمسان انا اد براتيد سيد اوغو فضوط مركا كو شبتيد وحو باانتا دو ساوندقي وحو باانتا في جي ايغا برامشا بدنا يو باانتا سيد برامشا سيد كو ديبن مركا وحو باانتا انا هشيد برامج كان له ديفايس جينيان بروفيشنال اديشن او ايه لاسي فيرجن مركا سيدي كو يلي بروفيشنال كان وانا ريجستري سن هي او ان كنت سو اسلام مركا كمبيوتر كما عايز كل جزء او احمد شفيعة وانا فاش او دنبيه او ايه ان 0.0.0761 مركا محلو بينات جديد وحتى تيجي سامر كوري ان يوتيوب كان احمد شفيعة وحافيري نزا سين فيلم كم يجي عيسر الله طبعا سيدان هو صباحا كنا وقاعد وحير مركو كنا وسيد الله هو شو ديفاس جيليان بروفيشنال اديشن هوس ايا ايمان نزا ديسكريبشن كا سيدان ايا وقول فنسا مركي او وين اركو كو صد دقنا وحباب سيد كيسي هاي ان وحقوق رياي ان تاكامورا وحباب سيد كيسا او وين ارقام كو سودو باسو كو دينا سيدانو كاغ باين وانت سو كاليا بس كراغ و تاو حلم سي لو شبلا دي فيديو كا دح فرسن سا دمن اهان marka maxa samaynaysa waxaan samaynaa waxa tahay in backup backup macni suu yahay marka mag may computer tago on right click do ay computer tago right click do properties sa taga marka properties tago waxay soo bixisa sidaan waxaan ku dhufanayaa hardware aan ku dhufanayaa kadibna device manager aan ka dooranaa marka waxa ku soo bixisa qaabkan ay ku soo bixiso waa barnaamijyada computer ku xiga sida device-yada device manager ku dhum muhiimadiisa waa wixii soundiga VGA-ga mataana monitorka colorkiisa waxaan dhan waa mujido colorka adapterka oo internetka ah network adapterka monitor VGA-ga waxyaabaha dhanba muhiimka sida adiga hadhu canjalada halmad ugu shubilad waxa kaaga muhiimsan in aad sameysid kwanaas kaar backup waxa loo backup kan ku dhufan marka wuxuu sameeynaa wixii ku jiray device wixii marka device ku jiray dhan ayuu wuxuu ku sameeynaa in uu hadaf u jeeda real tech and high and definition sound uu qodaa marka intu markuu ka dhameeyo isku soo laabanaa dabcan marka backup uu diyaariyay oo marka wuxuu ku dhahay meshii mataqana backup magaca uu ku diyaariyay selected the device you wanted to backup mesh rabta in lagu sameeyo device ka sameey oo macnaheed ku diyaarso dabcan marka waxaan ku duubayna mesh hadaan desktop-kayga ku duuba waxaan isticmaalaa virtual machine laakiin aad wax laga baahan yahay ku duubatid mesh oo ku ee drive C-ga ku duubin waxa ku duubtaa drive D-ga marka mesha naga sidaadad waxa ku soo baxay browser-kan بروس كان ايا فريسا marka بروس كفرتي طبعا waxaa dooranaysa in draft d haddii leedahay das in e leedahay laakiin dabcan meeshan oo c ga ku shuban sababto formatina ku sameeyneysa laakiin ana hadda waxa isticmaala virtual machine ana wa machine engine marka waxa sameeyneysa in hada d ga leedahay d ga tabsaneysa oo macnaheedu markaas سيف ايا لداي اسلام مركو خول كو سيف غرينا ماغاص سان كو قورن او ديفايس جينيان او باك اب وا فول فولدر كاس سيكو جوبن كان دانو ان لغنا ديسك توب كان كو سيف غرينا مركا اوكي ا دانو كدي مكا اوكي دانو وحنا لغا باي نيجاسينا دانو وحو سمينا مركا ان او فولدر كو دياري او كليس كو شوبو او ديسك توب كي ديغو لكن اوغو اديغنا وا اينا ديغتا ان ميش مهم كو كمبيوتر كم كان فورمات كو سمينيسد او دا كترترينين مركا مكو باك اب كا دمي انس كو سولا marka hadda waa dhameeyay oo pack up device task successfully to the pack up to complete computer marka uu diyaariyay marka finish aan iska dhahno marka aan iska soo digno marka waa kana backup ki sa markii desktop ka yuku yila marka double click u sii fur marka waxaad u jeedaa
wixii dhan oo device-yada kulli inay ku jiraan xuseena marka hanu yaal desktop-ka wa u jeeda xitaa inuu yahay xitaa taariikhda ku taala iyo waqtiga hadda sameeyay inuu yahay bisha 10-aad October Sodniko wa maanta 2011 marka waxaan sameeynaa markaas waxaan isticmaalayna virtual machine-ka dabcan macnaha window-gaaga miska tiraay laakin si aaniga kugu faafahay waxaan isticmaalaa virtual machine workstation 8 key ugu dambeeyay ahay marka waxa loo baahan yahay tagtid create new virtual machine ku dhufo ku soo baxay waxa laga baahan yahay typical ina dadid next kadi maxaa leedahay waxa dooranaysa ee meesha ku qoran tahay I will install operation system virtual marka aniga waxa ku shubayna hard disk igan ku shubayna qaybta hard disk igan ku shubayna next de kadib window ga xp ga window microsoft windows ka dooro meeshaana ka dooro window ga adiga isticmaalayso xp ga professional kadibna next de marka tu xuquuq soo saaray location card ina ku sameeyo marka anada meesha aan ku sameysanayo dabcan waa iska draft d ga waye marka meesha hada draft d ga macnaheedu kama gaarin laakiin markan waxa meesha in soo baxay my virtual machine oo my documents kaga yaalo kaas ayaan doorana kadibna waxa la yahay okay isla marka okay dhada next aan sii dhaha kadib sidaan aad ku soo baxaysid hadaa hard diskiga weynaysanaysid macna hard diskigiisa oo virtual machine ka aan 25 aan ka dhigana bis sorry maashan aan ka tiro 25 macnaheena basada marabo undu iyo kalam gasi ayaa leedahay kadib waxa leedahay finish marka hadduu aan diyaarinay maxaa lagu baahan yahay window xp ga marka hore inaan gashano marka gashano ma computer aan furno waa kana window xp gu ku jira oo ugu jago window xp ga hadaan double click ku siiyo si fiican ay tuso marka u jeeda dabcan welcome to the microsoft window xp ina galay muhiimad waxa taa inaan tuso ina canjarada window xp tahay sababtoo ah 10 kam kale sharax way fiican tahay in wax kasta laga dhigo waadax sida luqada carabiga oo dhab oo shaki is ku jirin oo qofka marka practice si fiican fiiriyo inuu hore ka fahmayo marka aan iska xirno waxaan kadibna aan virtual machine ka adana oo shit marka virtual machine sidaan ayay kugu soo kacayaan marka tabcan sidaan ayuu noogu soo baxayaa virtual machine ka marka sidaan u weyneeyo dabcan si fiican u sii aragtaan waadax marka waxa loo baahan yahay in aad tagtid meesha ku qoran tahay aad tagtid meesha ku qoran tahay waxa tagaysa meesha ku qoran tahay put sawto ah waxaan rabnaa inaan ka dhigno meeshaas sida ugu soo kac lahay dvd ama CD midka adey kugu jiro marka waxaan sameynaynaa sida aan ku doorano waxaan leenahay in falaartoos soo degina kadib waxaan leenahay plus maana inaan sagareyno dabcan in safety waxa waa F10 marka F10 hadaan taabto sababto kaamiradeedu is daminaysa marka waxaan sameynaa F10 taabo sida exit ugu soo baxdo adiga marka aan kaamiradan wax yar joojina marka hadda waxa u jeeda window-ga inuu soo qaadanayo setup is inspecting your work marka window-ga hadda sidaan ayuu bilaabay isla markii wuxuu soo qaatay wuxuu soo CD-ga ayuu dib u shaqeynaa marka hadda wuxuu bilaabay rabaa sidoo setup-ka u soo saari lahay setup is starting windows inuu magna hadda bilaabo marka hoosha ugu muhiimsan hadda ayuu bilaabanaysaa sabto hooshan wax ku bilaawnaa saaxiibta step camera na muhiimaa